gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa saakis waxnimadii ku qarxay isgooska X control af gooye ee magaalada Muqdisho. Waxaa xilliga qaraxa uu dhacay isgooska uu ahaa mid mashquul badan sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Dadka ay waxyeelada ka soo gaartay waxaa ka mid ahaa arday bas saarneed oo ku sii jeeda qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, kuwaasi oo ka soo gaartay dhaawac iyo dhimasho. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in waxyeelo ka soo gaartay injineero ajaanib ahaa askar, kuwaasi oo ku sugnaa goobta laga qaada canshuurta. Burbur xoogan ayaa sidoo kale qaraxa gaarsiiyay isgooska iyo xaafadaha ka ag dhowaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gaara X control af gooye ayaa warbaahinta kula hadlay goobta, isagoona markaas kadib booqday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Maantay oo ah maalin sabti ah, ah dabayaaqada bisha December, waxaa ka dhacay X control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska X control af gooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 900 sida hadda ay noo sheegeen goob joogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin ma yara. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo hadda waxaa soo gaaray isbitaalka Madiina oo aan soo booqday 52 dhaawac sida uu loo sheegay agaasimaha isbitaalka, qaar badan oo ka midna aan dul istaagnay. Dhaawacaas ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo, kuwa ku dhintayna ilaahay subxaanahu watacaala inuu u naxariisto. Waxaan halkan u nimid bal inaan u kuur galno sida bukaanadu ay yihiin, sida agaasimaha isbitaalka Madiina uu ii xaqiijiyey. Ilaa hadda ma soo gaarin isbitaalka Madiina bukaan isbitaalku uusan ku filnayn oo u baahan in dibadda loo qaado. Waxaan booqan doonaa isbitaalada kale haddii rabbi idmo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeynaya isku dubaridka gurmadka loo sameynayo dadkii waxyeelada ka soo gaartay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku nafwaayay qarxii maanta ka dhacay Muqdisho. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku nafwaayay qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qarana oo heer wasiir ah, oo ay wasiirro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karana aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaki subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano X control ee aada wadada aada afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aad iyo aada u weyn, ayna ku la'deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala hayay iskuulladooda oo da'yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya wadada u dhexeeya X control iyo afgooye oo ka shaqeynaya wadada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhaado, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa iyo naxariistiisa Allah siiyo,
qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtooda samri iimaan allah ka siiyo miski moomashiq ali raadiyo tv ga puntland magaalada muqdisho